siyaasiga maxamed cabdilaahi cumar oo horey somalilan uga soo qabtay xilalka wasiirada arrimaha debadda iyo ganacsiga ee somalilan ayaa ka mid noqday safiir sharafeedyo kala duwan oo loo magacaabay mashruuca la dagaalanka cuntoyarida caalamka oo u qaabilsan qaaradda afrika mashruucaasi oo lao hirgeliyey sannadkii labadii kun iyo labaiyo labaatankii ujeeddadiisuna tahay sidii wax looga qaban lahaa cuntoyarida adduunka ee ka dhalatay dagaalka udhaxeeya ruushka iyo yukrain isla markaana dalalka caalamka iyo waddamada afrika loo gaarsiin lahaa qamadiga ka soo baxa dalka ukrain safiir sharafeedyadan caalamigaa e u ka mid noqday maxamed cabdilaahi cumar waxaa si wada jira u magacaabay midooda yurub qaramada midoobay iyo madaxweynaha dalka yukrain seloniski iyadoo uu dhoktar maxamed cabdilaahi cumar uu ku jiro saddex safiir sharafeed oo kasoo jeeda qaaradda afrika oo loo magacaaba inay ka howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa cuntoyarada qaaradda afrika ee ka dhalatay dagaalka ukrain safiir maxamed cabdilaahi cumar ayaa qoraal uu soo saaray kadib markii xilkan loo magacaabay waxa uu ku sheegay in dunidu xilligan ay wajahayso dhibaatooyin dhinaca cuntoyarida taasoo ka dhalatay dagaalka uu ruushka ku qaaday dalka ukrain waxaana uu intaasi ku daray in mashruucan la dagaalanka cuntoyarida adduunka uu bilowgiisii hormuudka ka ahaa madaxweynaha dalka ukrain kaasi oo ujeeddadiisu tahay sidii wax looga qaban lahaa macluusha ka dhalanaysa cuntoyarida adduunka gaar ahaana qaaradda afrika waxaa kale uu dhocor maxamed cabdilaahi cumar intaasi ku daray inuu soo dhoweynayo kuna faraxsan yahay inuu kamid noqdo safiir sharafeedyada loo magacaabay la dagaalanka cuntoyarida adduunka gaar ahaana dhinaca dalalka qaaradda afrika waxaana uu ballanqaaday inay ka go-an tahay sidiu uga howlgeli lahaa wax ka qabashada iyo xalinta dhibaatooyinka dhinaca cuntoyaraanta ee ka taagan dalalka afrika shirweynaha sugnaashaha cuntada adduunka ee maanta ka furmay caasimadda kiyef ee dalka ukrain oo ay ka qaybgelayaan madaxweyneyal ho-iisul wasaarayaal iyo hogaamiyyaal badan oo ka kala socda dalalka adduunka iyo ururada caalamigaah ayaa si rasmiga looga shaaciyey safiir sharafeedyada loo xil saaray siday uga shaqayn lahaayeen in qamadiga ka soo baxa dalka yukrain la gaadhsiiyo dalalka soo koraya ee caalamka oo ay ka mid yihiin waddamada afrika madaxweynaha dalka yukrain saliniski ayaa mashruucan qamadiga loogu dhoofinaya caalamka waxa uu hindisay uakaasoo ujeedadiisu tahay sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinka dhinaca cuntoyarida ee ka dhashay dagaalka ruushka iyo yukrain iyadoo qamadigaasna wixii sannadkaasi ka dambeeyey loo dhoofiyo dalal badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin dalalku yaalla geeska afrika waxaana hadda la doonayaa in la si labanlaabo qamadiga yukrain laga soo saaro ee la gaadhsiinayo afrika si wax looga qabto macaluusha ka dhalan karta cuntoyarida adduunka dr maxamed cabdilaahi cumar waxa uu xilka wasiirka arrimaha debeda somalilan soo qabtay intii udhexaysay sanadihii ilaa aisagoo sidoo kalena soo noqday wasiirka ganacsiga somalila iwaxa kale u yahay wakiilka gaarka ee geeska afrika u qaabilsan xarunta wadaxaajoodyada biniaadaminimo ee centr for humanitarian dialog ee fadhigeedu yahay magaalada geneva ee dalka switzerland ee qaarada yurub imaaiil cabdi xasan سابتي في إرجايسن